سلامتين ان مانتا وحان ان يصل ديارني برنامج ير او كوسابسن ان لابد ان لان حدود كولا ماشي حدود كولايين مكودرة خصوصا وحان قصبة حقيبتي ان ايرلان ريبوبليك اوف ايرلان حقيبتي انجريس كان خصوصا ودوشي دان روبا دايا هذا مقالبة دمبال الله صدا kusoo dhawaada channelkayga Sax Show ee maanta waxaan joogaa ee magaalada kamid ee qaybta Ingiriiska oo labada Ireland magaalada waxa la yiraahdaa Newry ee magaaladani waxay taariikh ku leedahay labada Ireland taariikh aad u weyn oo xilligii dagaaladii ay socdeen ee waddankan Ireland ee wabigaan aad arkaysaan waxa la sheegay in dagaalo badan ka dhaceen xilligii uu dagaalku socday xilliyadaas ay labada Ireland aad ugu dagaalamayeen Ireland tan iyo rabtay inuu waddanka loo soo celiyo iyo qaybta oo Ingiriisku ka haystay een waxaad arki doontaan ama aan tusi doonaa meelahan maray iyo maraakiib ay ku jiraan oo ay ku dagaalameen waddankan een dibalka suud assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ee waa ku mahsan tahay ee Sax Show maanta lagu soo dhaweeyay halkan oo de isku aragnay de nin saaxiib aanahay ee hata magaalada aan joogno waxa weeye waa magaalada Northern Ireland ama magaaladii gumeystiga soo martay ee xagga Republic of Ireland laga gumeystay weeye ee meeshan aan u jeedaan waa wabi weeye wabiga wuxuu kala qaybiyaa labada magaalood qaybtaas waa magaalada Republic of Ireland ee Europe ku jirto qaybtana waa Northern Ireland